كدب مرندولات سببي دقالو كدعاد ديگان كدرر وين بعاية دقوب ليه قوبل كسناغ يا حكومة دا سومالي لان كسو سارتاي قو آمو كواسي واي كمي دا هايين دومين تا يولي بابابين تا ديگان كدقوب ليه ودامان با دسمياشي هالكاسي كويا لي كدب قيمين لغو سمي يا حكومة دومان تا فوليسي قو آمو دي لغو دومين يي اسلامر كاسينا هالكاسي عقفيو كو جليسي سي لو بابيو دسمياشا ديگان كدقوب ليه وان هبا يراتي لكلا سارين duminta iyo burburinta iskuulada masaajidada iyo waliba dhismayaasha gaarka loo leeyahay wafdi uu hoggaaminayay wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo ay weheliinayeen wasiirka xigeenka wasaaradda gaashaandhiga Soomaaliland wasiirka dawladda wasaaradda xanaanada xoolaha saraakiisha ciidanka qaarkood odayaal iyo waxgaradka deegaanka ayaa si wada jir ah uga hadlay goobtii burburinta dhismahaasi laga fuliyay si wanaagsan bay hawshaasi noo qabsoontay si wanaagsan bay dadku ugu diyaar garoobeen habeenkii oo reesay arti aanu khamiistii aanu tagnay habeenimadiiba cadadii bay hawsha ay bilaabeen ay looxaantoodii jiingada hoogiyo wixii u hoos yaalaba si diyaarsadeen jimcihii way ka shaqeynayeen saaka waxaanu ugu tagnay iyadoo hawshoodu wuxuugii duuduubto meel dhigtay dabadeedna halkaas ay muxuu cagafagaftii ku gashay si wanaagsan bay hawshaas noogu soo dhamaatay alxamdulillaah waxaan leeyahay وحل روبات هاي وروب كيبل سجنا إلى هاي نسيو هاي نسيو ديد شو وحن محوها كوارين يا كبرنا يا سدى إن بدني بقى هوشة محوها يعني أي ورد غاضي إن أنت كلا ورد غاغان أو أي عد ولي بهالك أي دونيسو عدي دونيسو بهال عدي دونيسو عالف وين عدي محوها أجوريسا تروينة يعني عد ولي بهالك أي أجوريسو إن أجورتو يكدي أجرودم بقى كبرنا يا sida ugu dhaqsaha badan in dadkaasi meesha wax garad ku dhamaa ugu raraan baan ku boornayaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inta kale oo iska raacinaado hadii ay tahay socihii iyo isku kufkii iyagana aroorta hadii ay leeyahayaan ku istaareynaa wasiirka runtii iyo wasiiradii hore ka horreeyay ee go'aamadii dhexgalka ah soo jeediyeyba runtii gebigebadii iyo guleeladkii iyo iskaba raacintii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo balad runtii sharaf oo ka qaatay shaqaaqadii ka dhacday maxaan ku ilaahday ألف وين يلواحي جيدا وحن لايا هاي مودنا وزير قاديات بابقو مهاتصلت هاي جيبي هام بلد دوميات ديگان كدو قبلي الحمد لله رب العالمين سيني بدقليا ايا لقود دوميات ساكا وعيدا مادا قرانكا يعاقفتي دولاد دي وسارد هولا قود ايو وفتي دي وسيرة دا وچوغا قدوميها قبل كسناك اي ارقوين كسعودة داتكي ديگان كوبال كاوي كسو ناين duminta sinna badgaliya ku soo dhamaatay qodobkaasi wuxuu u fulay oo uu ansaxay sidii ay xukuumadu ugu tala gashay wafdidii wasiirada ahaa ee madaxweynaha qaranka mudane axmed maxamed maxamuud siilay u soo aygmaday nabadeynta deegaankeenina mid ka mid ah qodobadoodii ayaa maanta fulay pretoria waxa la dumin doonaa deegaanada isku kuf iyo bacaha oo ka mid ah deegaamadii laga soo saaray ee go'aamada deegaanka dugubley la dumiyay gabi ahaanba go'aanku wuxuu dhigay lama deegaameyn karo laga bilaabo taariikhdii maalinta deegaameynta waxa ku jirta laguma arkayo berkeed laguma arkayo sumad iyo raado magaalo wax weeg taasaan la suuriyay taasaan la baabiyay abdiraxmaan axmed ilsar magaalada ceyr gaabo